aniga markaan shaqadan qornay waxaan qortay si daacadnimo ah, waxaan isoo tababaray qof daacada, waxaan kusoo dhex koray dad daacada, waxaan aniga meeshaan uga yimid dad wasaqa oo dhiiqo ku dhex jira. Dhiiqadaasna haddii aan dhagax ku dhex doono dareeskayga ayaa wasaquubahay, sidaas darteed ayaan meeshaan u joogi karin aniga. Bajiraw, waa murugsan tahay mo kamran ku siina oo qaar ka sii kaale. Adeer dadkan adiga ligaa mugu dilaayo maxaal habartay dilaayaan iskatay. fadlan kor noo qaada, please please kor noo qaada. Idinkaa waxaa idinku nahay walaalaheena muslimiinta oo soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan caawisino kor noo qaadin. Caawintu maa in wax laysa siiyo, na sabool garee waa na sabool garee kartin walaalaheenana waa idin baahannahay waana igu What?